وحنهاي وهديقة جوسية دا وحنهاي وندى معلمك وحنهاي وهديقة جوسية دا وحنهاي وندى معلمك واجي بريبا او بحلقا وراب شو واجي بريبا السلام الله عليكم داود يا الكسر دواد برنامج كنيتي تعليل وعلى بعد كذا وتان تلفزيونك عالم بقى يسوم نيوز تي في حارون تسد الحين مقالة ده مقدسه برنامج كنيتي تعليل أيام الوحن الكوكسو قد بنا هرو مركب وحبرشة كسر ده جدها ذلك أنا سوماليا هذا حالنا دكمي قبل ده زعم هذا كوي على قاركود هذا بقى برنامج كنيتي هذا كيسان وحن بقصو كوكر ريمانتا بان أفريقيان يونيفرسيت دكمة ده هذا قبل كبرادير هل كسو أي أرضه وحكو برتا جامعه سيبان افريق اي جامعه مامولكيدا اي وسهلين ان اي سيمينارو مامولكيا مارينتا اي سيان او كبحسن خيسدودي عادي اهيد حدبا waxaan ku soo gudbi doonaa barnaamijkeena tayo tacliintaan ku gudbi jirno ardaydaasi oo qaadanaya xiisooyinkaasi dheeriga ah ee maamulkiya maareynta oo ah tababaro ay jaamacadda ay ugu talagashay inay ardayda xirfadooda aqooneed ay kor ugu qaado sidoo kale waxaan ku soo gudbi doonaa maamulka jaamacadda Pan Afriq oo aanu wareysi kale yeelan doono arrimahaasi iyo arrimo kale daawadayaal xagga kaamirada waxa iga saacidaya Cabdi Rasaq Sanka anigu Xasan Maxamed Cali Xasan Anteena ayaa aalaba barnaamijka tayo tacliintii soo gudbiya daawasho wanaagsan daawadayaal waxanahay wahdiga dugsiyada waxanahay wanaaga macallinka waxanahay wahdiga dugsiyada waxanahay wanaaga macallinka waagi bariyaba او بحلقا وراب شو واقي بريبا او بحلقا زكريا عبساك اي يوسف او كميدة جامعة بان افريكان يونيفرسيتي وهي قبل نيسا اردية بدن او ترينة بدن نيسا قبل نيسا سيفو اسكريس لو بديو او اوصو سارتو اردية بس كري سي جامعة باش مرقاقاتو وكراتو وانا ترينة بدن ايس وسيفيقا او حتى السي في حتى السينا يا مركا وإن كوا سوق دوا جامعة دوا جامعة دوا أنت ماشي من بس استفرك من بتاشا كما دوا كم بس أنت ما دام نوصل بقتين جامعة إسلا أنا ما تعرف هذا الإنسان ما ملك ماريت وما ملك بكو بريو المو حيكم متاع إسلا جامعة لها عادية هم سوا إسلا كبحث وإسلا هو سكو وإس related to سكو هنا وسكو حليلو project management ya la waxa wa training yar oo soconaya labo miisaan marka wa waxa loo badanaa series ka ardayda loo badanaa asaas basicana loo weynayna qofkii inuu wax ismiisan karo qabsan karo alsa CV no la yaa in bismillah awalan assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakat in magacaygu waa Maryan Hassan Umar kamid ardayda dhigata jaamacadda Pan Africa International University een hadii aan kaaga hadlo seminarkan la qabanayo muhiimada uu leeyahay jaamacadda iyo ardaydaba een horta waxa loogu talagalay seminarka in ardaydu skillskooda lagu dhiso een xirfadooda een shahaadadana qiimo weyn u leedahay dhodi dambo een maxay taanagna aan u baahneen een kan kaliya inuu ku akaado marajeen insha Allah inay sii bataan seminarada oo maadooyinka laga wada hadlo insha Allah rajeen inaad u ilaahay aniga fakalad business aan barnaayaa بسم الله مقعي وحسن عبد الله قابني كسعود جامعة بان أفريكان إنترناشنال يونيفرسيتي فرع هذا مجال هذا مقدشو هدي أنكم بالله كلية إذا وحرير كعالم يا دبلوماسية ده هدي أنكم صار نقض برنامج كمان تعلن لنا هاي وحوى بروجكت مانجمنت أو لود ساي أرضي إذا أقانت هذا ما هقف كأرضي يا مركو باج أم دقري أو وضع إنه كوك هذا باج كاسي دقري كاسو كليه وين أو oo si raadiya waxyaabo kale sida hadda jaamacadda ay noo qabanays barnaamijkan oo hadda jaamacad bisu ku ekaan meel kale oo ka sii raadsado een waxyaabo aqoontu baranay ku taxaluqo ma noqoseyso ardayga hadda business baranaysa bismaahan waxay ka socotaa dhamaan ardaydo dhan ay ka turjumaysaa arday habarto kuliyadu doona habarto waa inuu soo haadira uuna bartaa project management iyo maada
بسم الله مجيء جوا حاوي على عصو دي وحن كسر جامعة بان أفريقيا إنترناشونال فيرستي جامعة وحن كبرتا فاكولتي بيزنس أدمينستريشن إيه ما أنت هلك عم حاس هو معنينا أو كخايب قلنا سيمينار كاس أو كهاد لايو مانجمنتي كلية ما هن أرضي إذا بيزنس كدي قتينا مانجمنتي كاس كفايدة استو لما أن أرضي إذا كلية دي قتوا وفرن تاني كفايدة استان يرضي إذا جامعة كلو دكتامبو جامعة وح نوقو قبنا سا سيمينار ذا كلو دوين كلية سيمينار كمانجمنتي هاد بس ما سيمينار كلو ينو سوسو على السعر جينينو سيمينار كهاد وح لو قبنا إن أرضي حرفضة بدن كهلان سهلوت نلا شهادة ودستو حرفضو ين كلو دوين aqoonto odan kor ugu qaado in kaliya ma ardayda business keen ay barato seminar ka inay ka qayb gasho dhamaan ardaydu ay ka qayb galaan si hadhowti maadada abrana skill ay ugu ekaan maadooyin kale tan ay ka heesato in konseptiyo kala duwan ay ka heesato waana mahadsantihiin magacaygu waa Ibrahim Maxamed Isxaaq kana tirsan jaamacadda Pan African International University aan ka mid ah ardayda wax ka barata departmentigaani wax ka diyaarna waa xiriirada caalamiga ee diblomaasiyadda maanta waxaan loo qabanay waxa taa seminar kaasoo lagu dhisay ardayda kartidooda iyo aqoontooda taasoo lagu talgalay barito ardayda maalinta ay dhameeyaan jaamacaddu inay awood u leeyihiin shaqooyin kala duwan maadaama hadii la yiraahdo ardaygu wuxuu barna kaliya adeerada la saara ayadoo xirfado iyo aqoon cross data aan loo sameynin ee caqabad ku noqonaysa hadhowdii mustaqbalkiisa imada suuqeed maadaama aan ognahay maanta Soomaaliya xaaladda ka jirta guud ahaan gaar ahaan caasimadda Muqdisho aan ku noolnahay bismillaah anigu magacayga Nadir Maxamuud Cali oo waxaan dhigtaa jaamacadda Pan African International University faculty aan bartana waxa waa IT muhiimada aan u dhigan jaamacadda ma kaliya inaan badge ka qaadano beri ka maalin waxaan u baahanahay anaga xirfado badan oo aan ku shaqeysan karno ma ahan ina badge oo kaliya u baran ee shahaado inaan qaadano waxaa loo baahan yahay ina xirfado badan aan yeelato seminarkeena maanta ee noo sameeyeen jaamacadeena waa seminar aad u wanaagsan waxtar anakana noo leh trading kan waan ku faraxsanahay maanta trading assalamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ma waa Xuseen Shaacadow Nuur maanta halkaan waxaan u nimid inaan ka qayb qaadano seminar ah project management seminar kaas oo lagu dhisaayo ardayda qaybaha kala duwan kaastan aan hadda waxa lagu talagalay ardayda jaamacadda Pan African International University haddii arday kale ay kasoo qayb galeysana waa ay u furan tahay sida maamulka ay sheegeen website-yada iyo budget-ka jaamacadda ay yeelan marka aan programkan waxa lagu talagalay ardayda inay aqoontooda iyo xirfadahooda sare loogu qaado marka insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu wacan inaan uga qayb qaadano oo aan uga faa'iideysano kadibna aan horo la talaab qaadno insha Allah salaamaya bahda Somnius TV iyo dhammaan daawadayaasha Somnius TV maanta waxa noo bilowday tobar la yiraahdo project management training ama hadii af Soomaaliga lagu fasiro noqonaya maamulka mashruucyada tobarkaasi waa tobar aad iyo aad muhiim ugu ah wadankeena iyo dhammaan qofkii doonaya inuu ku shaqeeyo maamulka mashruucyada inuu ku shaqeeyo doonayo October aad iyo aad muhiim ugu ah khaasatan waxaan u qabannay ardayda jaamacadda Pan African International University rigato dadka kale tan way ka faa'iideysanayeen oo si toos ah tobarkan ay uga faa'iideysanayeen tobarku wuxuu ahaa mid wuxuu yahay waa mid aad iyo aad u qiimo badan kuna saabsan dhamaan cycleska uu maro ama dayradka uu maro project management iga ama maamulka iyo maamulka mashruucyada tobarkan waxa bixinaya anigoo ah Axmed Cabdi Mahad ayaa ka trainer jaamacadda Pan Africa ayaana implement gareeyayso waxaan ugu qabanaynaa hoolka jaamacadda Pan Africa International University tobarkan qofka dhameysta wuxuu heli doonaa certificate ama shahaado la yiraahdo participation certificate ama shahaado ka qayb qaadashada tobarka ayuu heli doonaa waana inta uu socdo
oo maanta iyo berri ka kooban. Waxaan looga hadli doonaa dhammaan qaybaha uu ka kooban yahay project management-iga. Sidoo kale, jaamacadda Pan Africa waxay qabataa markastaba tababarada ama trainings-ka. Marba waxay fiirisaa baahida suuqa ama marketka ka jirta ama suuqa ka jirta ama u baahan yihiin bulshada Soomaaliyeed, marba mashruuca ay u baahan yihiin ama marba courses-ka ay u baahan yihiin ayaa markasta ay u talagashay bulshada inay qabato si markaas dadka uga faa'iidaystaan. Isaguna mashruuca maanta aan qabanay project management-igana waxa uu ka mid yahay dad koorsooyinkaas dadku aadka ugu baahan yihiin. Hadda waxaan bilaabi doonaa koorsooyin kaleeto ay ka mid yihiin monitoring evaluation ama kormeerka iyo qiimeynta mashaariicda, marketingka iyo programyada personal development-iska ayagan hadda nagu soo fool leh. Waan doonaynaa inaan qabanno wiyagan soo socda haddii Ilaahay idmo. keen qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Pan African farciida degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo ka warbixinaya aragtidooda ku aadan seminaarka ay jaamacadda Pan African ay ugu talagaleen. Sidoo kale waxaad ku daawateen Axmed Cabdimahad oo ka mid ah maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Pan African. Haddaba garabkayga midig waxaa fadhiya guddoomiyaha jaamacadda Pan African Xuseen Macalin Cabdullaahi oo ah guddoomiyaha jaamacadda Pan African isla markaana ka mid ah macallimiinta. Xuseen, ku soo dhawow telefishinka caalamiga Soomaa News TV xarunta Muqdisho, gaar ahaan barnaamijka tayo tacliin ee aanu kaga hadalno waxbarashada. Waa ku dhowahay bismillah alxamdulilah rabbi caalamiin aad idinka mahad celiya Soomaa TV haddaad tihiin maanta soo booqashada aan soo booqateen jaamacadda Pan African. Maxaa idinla soo dhawaad? Waa dhowahay Dr. Xuseen, bal waxaad nooga warbixisaa jaamacadda Pan African goortii la aasaasay iyo kulliyadii lagu aasaasay? Pan African horta waxaa la aasaasay 2007-dii. La aasaasay waxay bixi jirtay sida master degree-ga iyo isheeg maxaa ahay diplomooyinka iyo bachelor-ka ay bixi jirtay. Waxay badanaa waxay ka howlgali jirtay ama ka shaqeyn jirtay gobollada waqooyi sida Garoowe, Boosaaso, Hargeysa, Kismaayo, Galgacayo, Muqdisho. Hadda laanteeda toos ee barantigeeda waxaa loo soo wareejiyey Muqdisho si toos u hogashaa Hodan, degmada Hodan, gobolka Banaadir, gaar ahaan kasoo horjeedka maqaayad Asad ama dhabarka dambe Brima Bank. Waa gartay jaamacadda Pan Africa waxaad noo sheegtay inay ka howlgeli jirtay bilowgeedii hore gobollada waqooyi bari sida Garoowe iyo deegaanada Buntland. Farciida Muqdisho marka goorma ayaa la furay? Faraad Muqdisho waxaa la furay 2017-da bisha koowaad, si toos ah faraad Muqdisho toos loo aasay, kadibna ay sheegeen maxaa howlihii meesha aan kasii wadnaa. Marka imise kulliyada ay ku aasaastay marka bilowgii hore? Dhammaan kulliyada dhammaan ay sheegeen sida kulliyaha social science oo dhammaystiran, health science oo dhammaystiran, artist kulliyaha waxaa kaloo isii wadnaa aan bixinaa sida master degree oo kale oo loogu bartay Pan Africa boqolaal qof oo Soomaali ah qalin jabiyeen. Marka inta waa wadnaa iyo in ka badan insha allah waa wadnaa haduu ilaahay ilaah. Marka intii aad marka Muqdisho aad ka hawlgeliseen kulliyada marka aad kulliyadii hore aad ku bilowdeen aad marka ku kordhiseen miyaa jiray? Maya, intii aan ku bilownaa ilaa hadda aan wadnaa waxaan rajaynaynaa haduu ilaahay iraado in kulliyada kale inaan kusoo kordhin doono haduu ilaahay iraado mar dhow. Hadla kulliyaha aan ku bilownaa ilaa hadda aan ku wadnaa. Ardada kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Pan Africa dhigataa aad ayay u fara badan yihiin gabdhaha iyo wiilalba. Ma waxaa jira aqoon-kororsi kale oo jaamacadda ay ugu talagashay in aqoontooda iyo garaadkooda kor loogu qaado? Si fiican aad ayaan kaaga mahadcelinayaa su'aashaasi. Maanta oo ku been taariikhda 2019 February
waxaa bilaabnay si dadku u yaqaanaan seminar ama workshop oo arday lagu hormariyay sidii oo ishee graadkooda loo hormariyay aysan ahayn arday kali ku kooban buugkaas iyo qalinkaas iyo macalinka bas casharka ay ku sugan ee maskaxdooda la kobciyay ay noqdaan arday talented ah oo active inay soo baxaan aan rajaynayna Pan Africa dowlaha marka yaa idinka gacan siiyey aqoonkororsigan ama sibinaarada maamulka iyo maaraynta aad ku dargasheen wallaahi haddii taas kaaga hadlo waxaa si buuxda oo wadajir ah howshaas ishee gacan bir ku qabtay dhammaan maamulka iyo shaqaalaha jaamacadda Pan Africa waa gartay marka maxaa lagu leeyahay marka inaad aqoontaasi aad siisaan kor aad ugu qaadaysaan ardayda waxaan ugu dhalay maadaama aan ahay academic waxaan aqoon iyo muddo dheer aan soo dhex jirnay waxaan go'aansanay in ardayda u gudbino si ayaga xilliga fasax ay ku jiraan week ama half week si ay u faa'iidaystaan ishee seminaarada kala duwan maanta uu bilaaw yahay ilaa muddo afar bir saddex birna soo laga yaabo marka seminaar kala duwan oo ayaga oo ahankooda promotionkooda ka qayb qaadan doona insha allah iyo horumarkooda ayaa marka marka laga soo tago jaamacadda Pan Africa faracyada kala duwan ee ku leeyihiin degmooyinka gobollada dalka waxaa jira jaamacado kale oo marka gacsaar ay leeyihiin xagga waxbarashada oo gudaha dalkeena Soomaaliya ah marka ma jirtaa jaamacado dibadda ah oo marka gacsaar xagga waxbarashada ay waxaa xiriir toos oo xiriir qoto dheer in badan naga dhahay jaamacadda Amit University oo ay sheegeen oo ahay dalka India oo ay sheegeen oo ahay arday fara badan oo silsilani online badan ay sheegeen oo ahay arday Soomaali ah siisa dhalinyaro Soomaali meel kasta ay joogaan haddii gobol joogo haddii degme joogo haddii tuulo joogo intaba waxay diyaar u tahay inay gaarsiiso adeeggaas anaga oo wakiil ka ah jaamacadda Amit University marka shuruudaha laga doonayo ardayga markuu Amit uu xagga online wax kaga baranayo jaamacad ahaan Pan Africa maxay tahay markaa shuruudaha loogu baahan yahay waxaa waaye awalan waa inuu shahaadada dugsiga sare oo dhammaystiray inuu haysto baasaboor inuu haysto in warqadda dhalashada uu haysto intaas bis ama shuruudahaas ay raacdo dadka haysta marka ma jiraan jaamacado kale oo xiriir la leeyihiin xagga online marka laga soo tago jaamacadda Amit ha jaamacad kale waxaa jirta Ingiriiska taalo Cambridge University jaamacadaas oo sheekh aan ka iska kaashan luqad ingiriiska si ardayda dadka Soomaaliyeed maadaama luqad ingiriiska ay ka hooseeyaan sa ugu soo dhisan Cambridge ayaa xiriir kale leenahay si luqad aan hor marayn ardayda Soomaaliyeed marka ardayga Pan Africa dhigta jaamacadda Cambridge si toos ah ayuu markaas ay diiwaan gelin karaa ama jaamacadda Amit si toos ah fiican maalinta 24 hours oo open registration kale oo free marka wax marka tasiilada ama dhaqaalaha lagu xiriya meel jirto iyo waa ishaq hadda master degree waa la yaqaan wax lagu dhigto magaalada markii lisensaleen ama online ay tahay aniga scholarship arumada si ummadda Soomaaliyeed ugu faa'iidaystaan dadka badankooda ma heli karaan dhaqaalaha ama fasilitiga 70% waa scholarship sodon kaas oo loogu talagalay in ishaq muhu adeegooda yar lagu fuliyo masaalaha qaada marka qorshaha waxaa ku tirjirtaan jaamacad ahaan maamulkii Pan Africa DRT wallaahi qorsheena insha Allah haddii ilaahay raado waxyaabo badan aan haysanayna bulshada Soomaaliyeed harabna image oo nooc aan ka duwan inaan soo bandhigno oo haddii naga lahayd haddii aan joogno ilaa heer master PhD arabna in ardayda Soomaaliyeed inaan anaga wakiilkii Amit inaan u diyaarin haddii meesha yar waxaan u fududayn inaan dirno wixii intii diyaar ku ah local inay ku dhigtaan ay local ku dhigtaan insha Allah marka ustaad Xuseen xagga tayada macallimiinta kuliyada kala duwan ilaa iyo master macallimiin baa dhigta qaab nooca ayaa markaa kusoo xulataan macalinka aad qaadanaysaan wallaahi macallimiinta waxaan kusoo xulanaa waayo aragnimadiisa akademigiisa shahaadada uu wato iyo ishaaq waa inuu macalin uu yahay wax gudbin karo sida aniga waxaa kali macalimiin Soomaali si gooni ah u dhaqana macalimiin ajaanib aan keenaa si dadka oo iskaabaan aqoonta iskaabto oo ishaaq waxa ahaa ugu faa'iidaysanta luqad ingiriiska kale ajaanib aan dhigo luqad IT-da ajaanib aan dhigaa luqado badan aan jiraan ishaaq ajaanib ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan ardayda Soomaaliyeed dhammaan ilaa hadda dafcay ka qalin jabiyay ma jiraan Pan Africa faraa hadda ishaaq muqdisho markii la yiraahdo bachelor haddu oo ishaaq maxsan sirtu ay gudbayaan laakiin faraa hadda in ka badan 170 arday ay ka qalin jabisay 2017 kii hadda la soo dhaafay master degree ay ka qaadatay magaalada muqdisho marka muddada koobnayd aad furaydaan afraa inaan muqdisho
waxa guulo la taaban karo marka inoo sheegi karto daawadayaashan aan maqashin karto miyaa jira ha guulisha badan horta ilaahay ma hadis kale guulisha la taaban karo waxa ka mid ah sida dad Soomaaliyeed oo helay inay waxbarasho rabaan oo anigana aan ku soo dhaweyno si laab furan oo ay sheeg waxbarasho tayo leh ay ku qancaan oo ay sheeg maxuu ahay magaalada ugu duwanahay oo ardayga inuu ay sheeg 24 hours adeega loo baahdo oo helayo sida maanta oo kale seminar oo gratis kor ugu qaadayno waxaa ka mid ah ay sheeg maxuu ahay dadkii macallimiintii oo ka baxay Amity University Master Degree ay ka mid ah inay macallimiintu wax ka dhigaan jaamacadda Ban Afrika waqti seminarka maanta ardada aad aqoontooda kor ugu qaadaysaan ayaa maamulkii maalinta ah ma jiraan seminar kara kale oo marka hore aad ugu qabateen ama mid ka laftigiisa aad hore u qabateen haa seminar fara badan aa jira oo aan qabanay sida macallimiinta oo kale aan qabanay ardayda markay ka weyno imaanayaan seminar ilaa iyo muddo 2 weeks aa seminar u qabanay intay u fadhiiseen academic intay u fadhiiseen waxaa u qabanay seminaarooyin oo graduate aan ku dhiseyno aan wacyigelinayno oo ay sheeg mahadsiyeen naftooda horumariyaan oo sameeyeen waata hadoon fursad ka faa'iideysanayay gudoomiye Xuseen macallin Cabdullaahi oo adigoo ah gudoomiyaha jaamacadda Ban Afrika ee Ban Afrika ee buuraha magaalada Muqdisho ee maxaa u soo jeedinaysaa daawadayaasha ka daawanaya ee telefishka aniga ee Sony TV waa daawadayaasha iga daawanaya maanta Sony TV waxaan leenahay daawadayaal ku soo dhawaada ee jaamacadda Ban Afrika waxay u qoontay ummadda Soomaaliyeed shacab Soomaaliyeed qof gooni oo isheeg ishaa khaas loo u dhigay ama khaas wax loogu barnaamijyo dhamaan ummadda isku duuban ay sheeg maxaa ahay u talgalayna u faa'iideen jaamacad iyo sheeg maxaa macallimiin tayle wax barasho tayle oo inta soo itaabsa aysan ahayn wax on TV laga sheego ama ay sheeg xayisiin la sameeyay kaliya ee la tusi karaa dadka tusi dadka inoo imaadaan ka laba tabsi ka tabsi kara alba mastay shukran hadan mudan soo dhaw waagaag daawadayaalkaas wuxuu ahaa gudoomiyaha jaamacadda Ban Afrika farciida magaalada Muqdisho gaar ahaan degmada Hodan ee gobolka Baraadir Ustaad Xuseen Macan Cabdullaahi oo aan ku booqanay xafiiskiisa jaamacadda Ban Afrika ee magaalada Muqdisho sidoo kale waxaad ku daawateen barnaamijkeena intaan ku gudbin jirnay Axmed Cabdi Mahad oo ka mid ah maamulka macallimiinta jaamacadda Ban Afrika iyo ardada wax ka barata jaamacadda Ban Afrika farciida Muqdisho oo markaa ka warbixiyay aqoon-korisiga seminaarka ah ee maamulkii macallimiinta jaamacadda Ban Afrika ay ugu talagareen xagga kaamirada waxa shaqsanka anigu waxaan xasanateera ayaa barnaamijkiisa soo jeedinayay tan intaan ku kulmi doono barnaamij la mid ah mid kale oo kala daawadayaal waxaan kaga tagaynaa sida ay nabadgelyo waxaanahay wahdiga dugsiyada waxaanahay wanaaga macallinka وحنهاي وهديقة دكسية دا وحنهاي وندا معلم دا واجي بريبا او بحلقا وراب شو واجي بريبا